taliyaha qaybta booliska gobolka dadmar argaashaale maxamed xamdulle faarax oo maanta waraysi ku siinayay warbaahinta xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay maandooriyaha qamriga oo sheegay inuu muddooyinkii ugu dambeeyey farabaas ku hayay deegaanada ka tirsan gobolka dadmar gaar ahaana deegaanada koonfureed ee ku teedsan xadka uu gobolkani la wadaago dalka etoobiya waxaanu sheegay in ciidamada ammaanka oo garab ka helaya shacabka gobolku ay ku soo guuleysteen soo qabashada qamri tiro badan waa kan taliyaha oo ka hadlaya arrimahaasi baalkan la yidhahdo khamriga khamrigaasi wuxuu inoo soo galaysay qeyn caadiya iyo inoogu soo socdaa inoogu soo siqaya dadkiina way dhexgaleen oo kamaha ka ganacsanayo amaha cabbiyo caruur iyo yacnii dhallinyar iyo intan dambeysa ogtihiina la socotaan waxaan ololay waxaan ku jirnayba halkana waxaan soo qabanay ilaa 3 lugood waan qabanay oo baabuurtii lagu soo raray gaadiidka baabuurtii waan haynaa dadka iyagana waxa lowd baan maranaya inaan xukun ku dhicin laakiin intii kale xukun baa ku dhacay khamri kulley marka tiradiisa la isku daro 1,000 ayaan soo qabanay imika 2019 u dambeeyey hadii la yahay muxuu ahaa wax xukuman oo la xukumay la gubay xabiistiisina jeerasha loo diray iyo wax weli yaal oo xukun sugaa oo imika la xukumaya dirkiba uu leeyahay gaadiidkii wuu ka soo dareeyey wuu diiday inuu soo qaado markii dhow gaadhi laga qabtay gaadhi weliba wuxuu dhaan ugu hakareenna wixii baalka rari jiray waxay agtubay yihiin faaradaha iyo magaalooyinka xidka ku yaalla ee baalka laga soo qaaday waxaa bilaabantay in tuurta lagu qaado hadda baalkii in tuurta lagu qaado qofku tallaabo tago xadka shadiisa meeshan ay degan yihiin faaradahan ay degan yihiin inuu 4 mid ama 3 mid ama 5 mid ama 6 mid inta ugu badan tahay soo qaado soo tallaabiyo tuurooyinka ka sokeeya markaa xadka halka lagu gadayo sukadooda tuurooyinka ka sokeeya inuu keeno baabuurta 2 mid iyo 3 mid iyo 4 mid loo soo saaro sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka dadmareed oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu mahadceliyey bulshada gobolka dadmareed isagoona ku buuriyey inay sii wadaan la shaqaynta ciidamada ammaanka ahaantii bulshada reer dadmareed gobolka dadmareed oo annaga noola shaqaysa si aan caadi ahayn ayran caadi loola qabo noola shaqaysa waxay noola shaqeeyeen si ajiib agar la'aana bay noola shaqeeyeen hantigooda way noola shaqeeyeen xooggooda way noola shaqeeyeen dhegahooda way noola shaqeeyeen yacnii waxba nagala may hadhin baa loodhan karay taasaa noo fududaysay inaanu markaa wax badan ka qabanno run ahaan waxaan u mahadnaqayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya degmada xasaalax maamulkeeda hadday tahay bilayskeeda hadday tahay maxay ahay tooy looma karay lug ayay ku eryadaana ku qabtaan waxay marayaan inay inta u lugeeyaan calaa qof loo lugeeyo mid soo sheega oo saamiya iyo mid qabta inay u qaybsan yihiin nool siina kordhiya kuwa kalena ha eegtaan oo ha noola shaqeeyaan sida kuwaas noola shaqeynayaan ha noola shaqeeyay haddii bulshadu isku aragti ka noqoto waxan oo aynu xumaanta isku aragti ka noqon waxa lagama maarmaana ama shuur la odhan karaa waa si dhaba baynu wax uga qaban karaynaa waxa si dhaba ayaynu wax uga qaban karaynaa wada shaqayntu waxay ku siman tahay un inta mid soo sheega mid soo dhegaysta mid soo qabta intaasun baynu qaybsanna waxaan bulshada u marinayaa hawada uu uga faa'iidaysanayaa fursadan inaynu annagu keligiiyo waxba ma qaban karan laakiin sidaa noola shaqaynaysayna hore iyo si kasii badan inaan noola shaqaysan ogaataan oo isku ogaataan qofka lugeynaya inuu sito gaadhigu inuu sito lowdhuna ka eegina inuu firkiisa saaran yahay inuu kuraasta hoosteeda saaran yahay in lagu qarinayo taayirada banjarkaa dhexdooda in loo adeegsanayo caagadahan arkaysa oo litirkan ba inta laga wareystay tan lagu shubay dabeetana tan oo aada moodaysa aad ugu biyahaasun dee aad u arkayso inuu isaga ku jiro inaynu la soconno aynu dareensanaano baalkii inuu nooc walba bacah ku jiro nooc kasta caagad ku jiro si walba loogu shubay wax walba loo adeegsan taana waxaan leeyahay waxaynu isxasuusinaynaa in nooca loo bedelay oo aynu inaguna ula guurno halka u guuray khadka uu loo raray inaynu inaguna ula guurno ka warhayno la socono si nagu wada shaqeynwada shaqeynayna hore aada waxaan ugu mahadcelinayaa saxaafadda oo iyada gudbinaysa yacnii kana wacyigelinaysa bulshadeeda bulshada reer somaliland
أدوم هتسيه بليس كك حول قراءة حوشن سواق بطة أسكرية سواق بطة أدوم هتسيه سباد علي أحمد ورك حكتبيها تلفزيون كعالم جاستار مجلة أودوي.